بسم الله الرحمن الرحيم كلن تي وناكسن دا وريال هلكني وودنكا تي في واد كودا ودن تان وركي ودن بي عالمكا قد بدا ان يدين هينانا وحا اوغو دورون قرشها اوغو قرحون اي لغو وجيه كرو هيرغلينتا دورشدا مدحتنمدا دولدا فدرالكا سوماليا احمد كراشو مركل ويرر كو قادي شعيدني ايو سفير هره او مرايكنا هو لغو هلي دنبي علوس او لخريره دولدا قدر قد بدا سي قد بكلا يد ودنكا كودا ودن تان تاريخنا وحاي كوبيغان تهي سدح دا مي لبادو كوني اللبيلة تنمي كان اوديار غروبا ياغا او فيتسان اينا كوبيلاونا مركا هوري اينغا او فهمسان مرحلات دا لهنا يول آني هيكسان اينو حدنا وين اينو غروسان نهي وحانا سوامري ايو ان اينو عشر كبارانو وحي آنو سميني وقت دير با امجيدو اي وحا آن كحالا يا دورشادا قدون كاللباد اقل يا وحا آن كباران كرنو si loo sii tafatiro doorashada madaxweynaha oo nagu soo foole isbuucyo aan badnayn gudahood meel wanaagsan ayaan maraynaa laakiin walla si dhuudhuujin kara marka hore anigu goobta doorashada ma tagin in badan oo ka mid ah waxa aan toos uga daawaday baraha bulshada muuqaalada ay isheedu qabatay iyo hadallada aan dhageystay iyo buuqa iyo hugunka ay dhagahaygu maqlayeen ayaan aragtideyda ku cabiraya guddiga la xulo waxa habboon in ay isdiyaariyaan aqriyaan fahmaan tasuurka xeer hoosaadka iyo xeerka doorashada in ay fahmaan hubiyaanna in dhammaantood ay isku sii u fahamsan yihiin tartiibta doorashada tusaale ahaan sida wareega koowaad lagu qaadi karo in ay tahay saddex markii loo qeybiyo laba dalool iyo in ay tahay aqlaabiyad marka ay aqlaabiyad noqoto maxaa loola jeedaa aqlaabiyaddu inay tahay cod haldheeri ah codadka markaasi hor yaalla iyo in ay tahay kala bar kuraasta baarlamaanka oo mid lagu daray habraaca kala duwan ee wareega koowaad kan labaad iyo haddii la isla gaaro mid saddexaad waxaa kale oo uu guddiga u baahan yahay inta aan la gaarin maalinta cod bixinta in ay xubnihiisu isla gartaan cidda natiijada kama dambaysta ah ee rasmiga ah ku dhawaaqaysa sida ay ugu dhawaaqayso iyo goorta ay ku dhawaaqayso waxaa loo baahan yahay in la isla meel dhigo haddii murashaxa la doortay la dhaarinayo goorta la dhaarinayo cidda u yeeraysa si loo dhaariyo iyo cidda dhaarinaysa in inta aan codayntu bilaaban ay sidaasi u fahmaan xildhibaanada murashaxiinta iyo korjoogtada goobjoogga ah kuwa qadka ku jira iyo kuwa tiifiyada hor yuurara moobeelka la soo jeediyey in aan lala gelin qolka lagu asteenayo kaarka waa ra'yi aynu curuntiisa lahayn ujeeddadu waa in lagula dagaalamo musuqmaasuqa oo haddiiba uu xildhibaan lacag ku qaatay codkiisa aan lagu xujeyn in uu sawir ka qaado marka uu kaarka asteeyo waa si loo xoreeyo xildhibaanka iyo codkiisabe maadaama uu qofku sidan karo laba amaba ka badan moobil amaba uu sidan karo saacadda abal waa in la helaa si kale oo lagu xaqiijin karo in aan sawir la qaadin malaha birsheege ayaa lala kaashan kara aragtidayda sawirka waxaa ka qatar weyn ballanqaadka marin habaabinta hanjabaadda laaluushka awaamiirta iyo qabyaaladda la isu marinaya taleefoonka inta ay doorashadu socoto fariimahaasi waxa ay ka imaan karaan murashaxiinta qaar dallaaliinta siyaasadda soomaali kale oo qaarkood yahay dowlada diid sida yaryarka iyo xataa ajnabi laga yaabo in uu dana guracani ka leeyahay soomaaliya waxa ay la mid tahay in xildhibaanku isaga oo suuq dhex fadhiya oo labada dhigood midba ciddii doonta ay gooni wax ugu sheegayso oo haddana go'aan ka gaarayo mas-uulkii soomaaliya hagi lahaa waxaan isweydiinayaa saacadahaasi go'aanka lagu gaarayo masiirka soomaaliya qasab miyay tahay in xildhibaanku taleefan haysto xilkaasnimo ma tahay in la yidhaahdo teelkayga waa sidanaya waanana isticmaalaya shirar aan cuslayn ayaa la yidhaahdaa ha la damiyo taleefanka amaba taleefanba lalama soo geli karo labada keeba xasaasiyan shir iyo doorashada madaxweynaha miyaan muddo kooban laga maarmi karin taleefanka baarlamaanka oo aan hubo in uu iga xigmo sarreeyo igana xilkaasnimo san yahay ayaan u daynayaa go'aankaasi dalal badan oo dimuqraadi ah ololaha doorashadu waxa uu sharciyan istaagaa 24 saacadood codaynta ka hor murashax kasta wixii uu rabo in uu ka sheegi karo khudbaddiisa baarlamaanka sidoo kale saxaafadda ayuu adeegsan karaa inta ka horraysa maalin ka hor codaynta ma aha
doorashada oo socota in cod la siiyo murashax tanaasulay ee uu yiraahdo hebel yaan la dooran ee hebel ha la doorto. Xasuusteyda arrintani waxa ay bilaabatay 10-kii Sebtembar 2012-kii markii murashax Cabdiweli Gaas uu sheegay in uu ka tanaasulay wareegga labaad ee uu raaciyey isbeddelka ha loo hiliyo. Taasi waa koobneed, laakiin iyada oo ka faahfaahsan oo waqti badan la siiyey, waxaan dhegaysanay 8-dii Februari 2017-kii. 2012-ka waxa ay u dalacday in la carab dhabo magaca oo la yiraahdo hebel u codeeya. Waxaa habboon in guddiga uu murashaxa tanaasula ka siixo waraaq hore loo diyaariyey ugana siixo baarlamaanka hortiisa, guddiguna uu ku dhawaaqo in uu murashaxaasi iskiis uga haray tartanka. Labada murashax ee keliya ee cod leh waa kan guulaysta iyo midka fainalka la yimaada si uu kan dambe u qiro in laga guulaystay, iyaguna waxa ay hadlayaan kadib marka codayntu idlaato natiijadana lagu dhawaaqo. Dhexfadhiga baarlamaanka waa qalad in qof aan codayn uu dhex soo galo fadhiga baarlamaanka oo ku dhex ololeeyo cadaadi saara amaba laga yaabe uu handado xildhibaanka fadhiya baarlamaanka. Xubno aqalka sare ka tirsan oo galangal ka dhex wada ayaan maqlay in ay ku dhex milmeen aqalka hoose oo codeynaya. Xataa shaqsiyaad aan labada aqal midna ka tirsanayn ayaa dhex joogay. Xubnaha baarlamaanku marka ay codeynayaan waa in ay gooni u fadhiyaan oo aan dhexdooda la geli karin, lana kala dhex geli karin iyaga iyo sanduuqa doorashada. Waa in uu ciidan kala dhex taagan yahay xildhibaanada iyo murashixiinta oo dhinac ah iyo martida goobjooga. Martida Soomaali iyo ajnabiba waa in ay fadhiyaan goob u asteysan oo mashquul masjid iyo bixid mooye aan dhabba kale u furnayn. Sidani waa sida keliya ee lagu heli karo doorasho xor iyo xalaal ah. Waa hagaag madaxweyne ku-xigeenka ee maamul goboleedka Puntland Mudane Crash oo boqolaal dadweyne ah salaada ciid ah kula tukaday magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan xiisadda u dhexaysa isaga iyo Saciid Dani. Crash oo weerar toos ah ku qaaday Dani ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo dastuurka Puntland sidoo kalena in lagu dhaqmo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in sharciga uusan noqon mid ku jira jeeb, isla markaana lala aado meeshii la doono. Sida uu hadalka u dhigay, Puntland ma ahan boombale dhabarka lagu qaato, oo haddii la doono Ukraine lala aado waxaa loo baahan yahay in sharciga la ixtiraamo. Kaas ayaana isu keeni kara dadka, kaas ayaana ku heshiinay, kaas ayaa loo baahan yahay inaynu adeecno, ayuu yidhi Crash. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay reer Puntland inay muujiyaan deganaan isla markaana ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan madaxweynaha Puntland uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu ka bilaabay oliisa doorashada ee xilka madaxweynaha. Si kastaba, Dani ayaa dhowaan jawaab culus ka bixiyey tallaabooyin uu qaaday Crash, waxa uuna waxba kama jiraan ku tilmaamay magacaabis uu sameeyey, taas oo uga sii dartay khilaafka u dhexeeya labada nin. Ugu dambeen, safiir hore oo Mareykan ayaa qirtay dembi ah in uu si sharci darro ah ugu ololeeyey dowladda Qatar, isla markaana uu aqbalay safar raaxo isagoo ah danjiraha Mareykanka ee Pakistan, sida ay muujiyeen dokumentiyo maxkamadeed. Reygad Oslon oo sidoo kale soo noqday danjiraha Mareykanka Imaaraadka Carabta iyo wakiilka gaarka ee Afghanistan iyo Pakistan ayaa la soo taagay maxkamad federaal iyada oo lagu eedeeyey inuu jabiyey sharciga xadidaya in loo ololeeyo dal shisheeye sanad gudihiis marka xafiiska laga tago. Sida en lagu sheegay dacwadda lagu soo oogay Olson oo xilligaasi ah safiirka Mareykanka ee Pakistan ayaa 2015-kii waxa uu magaalada Los Angeles kula kulmay nin Pakistani ah oo Mareykan ah oo uu soo jeediyey in la shaqeynta ganacsada ku sugan Bahrain. Ninka Pakistani Mareykanka ah oo la shaacin ayaana kadib agaasimay safar degdeg ah oo ku aadan London si ay uga wada hadlaan iskaashigooda, iyada oo Oslon uu ku guuldareystay inuu shaaciyo $19,000 oo la siiyey tikitka first glasska, chiefka hotel qaali ah iyo cunno. Sida ay sheegeen dacwad ogayaasha, ganacsadaha ayaa kadib Oslon u soo jeediyey hal sano oo qandaraas ah oo ku kacaya $300,000 kadib marka uu ka tegay shaqadiisa diblomaasi, sida ku cad dokumentiyada dacwadda. Olson ayaa waxaa markii hore en la weydiiyey inuu dowladda Qatar uga ololeeyo Washington si kastamka Mareykanka ay u ogolaadaan inay xafiis dadka lagu soo baaro ka samaystaan garoonka dayuuradaha Dooxa, taasi oo sahlaysa safarka labada dal. Safiirka hore ayaa waxaa kadib la weydiistay inuu dowladda Qatar caawiyo xilli ay wajahaysay xanibaada kaga yimid dalalka dariska la ah ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, taas beddelkeedana
سرقال كاترشان دولادا قدر ايا كدب نينكا باقستان مرايكان كاو سو ديري شان دبيع سيدين مليان او دولار كاس او كدب لسو حريري اولسون سيدا دعوادا لغو شاقي اولسون ايا قيرتي دنبيادا لغو سو اوغي ايادو كيس كيسا لغا سو وريجي غوبل كا كاليفورنيا او لكياني magalada washington qodob kaashina wuxuu u dambeeyaa warkii wadanka inta aynu ka gaarinno warkayaga xigana waxaan kaga tagaynaa guuliyo gobnimo